soo dhawaad asxaabta, waan ku salaamay meel walba aad joogtid. Ku soo dhawoow mar kale iyo qayb kale oo ku saabsan falanqaynta guud ahaan caalamka wararka ugu waaweyn dhanka militariga iyo siyaasadda. Qodobadan waxaan ku ogaan doonnaa arrimaha ay ka mid yihiin maxay tahay sababta Ruushka ku qasbaysay inuu qaar ka mid ah gujisyadiisa dagaalka uu kala baxo gudaha dalkaasi Ukraine ama uu ka fogeeyo. Maraakiibta dagaal ee dowladaha Kanada iyo Maraykanka ee u soo direen jasiiradda Taiwan, Erdogan iyo macluumaadka bannaanka u keenay kadib kulankii uu la qaatay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin iyo arrimo kale ayaan qaybtan ku falanqaynaya. Soo dhowo mar kale. Fadlan haddii la joogo waqtiga salaada, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalkan inta aad joojiso aad gudato waajibaadka ku saaran. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku hormarno dalka Ruushka. Kadib markii qaar ka mid ah gantaalada ciidamada dowladda Ukraine ay ku dhaceen deegaanno ka tirsan gobolka Crimea, waxaa lagu waramayaa Ruushka in qaar ka mid ah gujisyadiisa dagaalka uu ka fogeeyey xeebta ama dekedda magaalada Sevastopol oo ka tirsan gobolka Crimea ee dalka Ukraine. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Ruushka kuna sugan biyaha badda madow ayaa waxaa lagu waramayaa tani inuu ku tilmaamay qorsho ay dowladdaasi Ruushka ay doonayso inay kaga fogaato dekedda magaalada Sevastopol, sidoo kalena waxaa la doonayaa in gujisyadani dagaal la geeyo mid ka mid a gobollada dhaca dhanka koonfureed ee dalka Ruushka. Laakiin qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska maalintii shalay waxaa lagu sheegay tani inay qayb ay ka tahay dhabarjabka ciidamada dowladda Ruushka ay kala kulmayaan marka la eego dagaalada ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. Sirdoonka reer galbeedka ayaa sidoo kale baahiyay macluumaadkan. Wargeyska The Defense oo arrimaha militariga iyo difaaca ka hadla ayaa baahiyay xogtan la xiriirta in gujiska Kiloglass la yiraahdo oo ciidamada dowladdaasi Ruushka isticmaalayeen gabi ahaanba laga fogeeyey dekedda magaalada Sevastopol oo gobolka Crimea ee dalka Ukraine ka tirsan. Inkastoo gobolkan 2014 wixii ka dambeeyey ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, lana rumaysanyahay in Ruushka qayb ka mid a uu yahay. Gujiskani dagaal muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku sugnaa, waxaana lagu waramayaa inay korodhay baqdinta laga qabo in ciidamada dowladda Ukraine maadaama gacanta ay ku dhigeen gantaalo dhowra inay suuragal ay tahay inay ku dhowaadaan dekedda magaalada Sevastopol iyo deegaano kale oo gobolka Crimea ka tirsan. Laakiin gujiskaas waxaynu ognaa mar walba inuu awood dheeraad u leeyahay, suuragalna aysan ahayn hadda ciidamada Ukraine inay gacanta ay ku hayaan gantaalo gujiskaasi lagu burburin karo. Haddana waa qayb ka mid a qorshaha ciidamada ammaanka ee dowladda Ruushka ay dejiyeen oo ay dib ugurashada u sameynayaan, ama farsamo dagaal ha noqoto ama wax kale ha ku tilmaamaan. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska ayaa sheegaysa in dib u celinta gujisyada iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Ruushka ay timid kadib markii 2 bilood ee lasoo dhaafay weeraro adag ay fulinayeen ciidanka dowladda Ukraine, kuwaas oo rogaal celisa. Ciidamada dowladda Ukraine reer galbeedka ayaan ognahay inay hub nuucyadiisa kala duwan ay ka helaan, laakiin Ruushka mar walba waxuu ka soo horjeedaa in ciidamada dowladda Ukraine gacanta loo geliyo hub suuragal ay tahay in waxyeelo looga geysto gudaha dalkaasi Ruushka. Gujiskan waxaa lagu waramayaa ilaa 76 mitir inuu dhererkiisa uu yahay, ballaciisan ilaa iyo 9 mitir iyo bar ilaa 10 mitir ayaa lagu waramayaa. Waana mid ka mid a gujisyada ay ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Ruushka muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku hayeen dekedda magaalada Sevastopol, inkastoo aanan lagu dagaalamaynin. Ma jiro wax war oo dhanka dowladdaasi Ruushka ka soo baxay oo ku aadan gujiskan iyo ujeeddada rasmiga ee ka dambeysa in laga saaro dekedda magaalada Sevastopol gobolka Crimea ee dalka Ukraine. Dhinaca kalena, dowladda Shiinaha tallaabay aad kaga carowta ayaa mar kale waxaa qaaday dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Kanada. Maraakiib dagaal oo ay leeyihiin labada dowladood ee Maraykanka iyo Kanada ayaa lagu waramayaa inay si caadi ah ay ugu soo gudbeen ama ay u soo wacdeen dhanka yemenbiyoodka Taiwan maalintii shalay. Ciidamada Maraykanka ayaana sheegay in howlgalkan uu ku soo aaday xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda militari ee u dhexaysa Taipei iyo Beijing, yacni Taiwan iyo Shiinaha. Shiinaha arrintan aad ayuu u dhaleeceeyey, waxaana uu ku tilmaamay in ciidamadooda digniin adag ay siiyeen maraakiibtaasi dagaal, taasoo ah inaanay ka soo gudbin xadka ama qadka dowladda Shiinaha. Sanadkii lasoo dhaafay, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo qaar ka mid a maraakiibta xulufada ay yihiin sida Britain iyo Canada ayaa si joogta ah waxay u imaanayeen marinbiyoodkan, waxna taasi ka sii caraysiinaysa dowladda Shiinaha oo Taiwan u aragta gobol iyaga ka tirsan. Ciidamada badda ee dowladdaasi Maraykanka bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in markabka burburiyaha ee dowladda Maraykanka ee Park Hagenes la yiraahdo oo ku hubaysan gantaalada la hago iyo maraakiibta dagaal ee ciidamada dowladdaasi ee Canada ee Royal la yiraahdo ay ka soo gudbeen marinbiyoodka ee dalkaasi Taiwan ama jasiiradda Taiwan. Iskaashigan waxaa lagu tilmaamay marka inuu yahay habka kariya ee lagu ilaalin karaya ammaanka dhanka gobolka, taasi oo micnaheedu yahay in Shiinaha laga ilaalinayo jasiiradda Taiwan.
maraakiibtan inay halkaas yimaadaan waxay ku soo aadeen maalin un kadib markii madaxweynaha dawladda Mareykanka Joe Biden si cad u sheegay in ciidan Mareykan ah ay difaaci doonaan jasiiradda Taiwan haddii weerar ay kala kulanto xukuumadda fadhigeedu yahay magaaladaasi Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Wasiirka gaashaandhigga ee dawladda Canada Anita Anand ayaa waxay sheegtay in waddankeeda iyo wadamada kale ee gobolka ku yaala ay taageero xoogan ay ka go'antahay inay siiyaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka Indo-Pacific la isku yiraahdo iyo guud ahaan dhanka gobolka sidoo kalena loo xaqiijin lahaa ammaanka marinbiyoodka Taiwan si ay halkaasi dhaqdhaqaaq xor ah ay kaga sameeyaan maraakiibta kala duwan ee ganacsiga. Sida ayaad u aragtaa macluumaadkan, qaybtoos aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay. Xukuumadda Washington waxa ay si cad u sheegtay inay ka soo horjeedo natiijo kasta oo ka dhalata afti ay Ruushka ay ka qaadaan shacabka ku sugan gudaha dalka Ukraine. Sidaasi daraaddeed waxaa soo baxay marka xogal la xiriira in Ruushka uu doonayo inuu afti uu ka qaado dadweynaha ku nool deegaanada dhaca dhanka bari ee dalkaasi gaar ahaan Donetsk iyo Luhansk labadaasi gobol oo dowlada madax bannaan loo aqoonsaday koor duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. La taliya amaanka qaranka ee dowladda Mareykanka Jack Sullivan ayaa bixiyay xogta la xiriirta in Ruushka uu doonayo in afti dadweyne uu ka sameeyo gudaha dalka Ukraine gaar ahaan deegaanadii gacanta uu ku dhigay. Mareykankana waxa uu sheegay marnaba inaanu aqoonsan doonin. Haddii Ruushka Mareykanka aqoonsi kama doonayo mar haddii afti uu qaaday, waana tii Crimea ka dhacday oo kale. Jack Sullivan waa ninkii bixiyay xogta ku saabsan in Ruushka uu doonayo diyaarada dagaal inuu ka iibsado dawladda Iran si uu dagaalka Ukraine ugu isticmaalo. Taasina waa ay dhawooday oo waa mid hadda macluumaadkeenaba aan ku ogaanay in diyaaradaha dagaalka ee dawladdaasi Iran howlgallo kala duwan ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi Ukraine. Qaybta ugu dambeysa marka Erdogan markii uu la kulmay madaxweyne Vladimir Putin wuxuu ogaaday go'aanka lama filaanka ah ee madaxweyne Putin oo ku saabsan dagaalada Ukraine ka dhacaya. Madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa bilowgay toddobaadkan waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay hoggaamiyaha dawladda Ruushka inuu raadinayo sidii lagu soo afjari lahaa dagaalada Ukraine ka dhacaya, arintaas oo ah talaabo saameyn leh ahna mid la hirgelin doono. Waxa uu sheegay Erdogan in kulan iyo wadahadal waqti dheer qaatay oo dhawaan u la yeeshay madaxweyne Vladimir Putin in wajigiisa uu ka dareemay inuu doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan loo joojiyo dagaalka soconaya. Hadalkan ayaa warbaahinta reer galbeedka si weyn ay u boonboonayaan. Ukraine bishan waxay dib u qabsatay qaybo badan oo dhulkeeda kamida oo horey gacanta ugu hayeen ciidamada dawladda Ruushka. Hoggaamiyaha Turkigana wuxuu bidaamiyay waxyaabo badan oo la sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu qorsheynayo. Erdogan waxa uu sheegay in wadahadal aad u weyn oo dhinacyo badan taabanaya uu la yeeshay madaxweyne Vladimir Putin oo ay isku arkeen shirkii toddobaadkii la soo dhaafay ka dhaca dalka Uzbekistan. Waraysi uu siiyay warbaahinta laga leeyahay dalka Mareykanka ayuuna Erdogan waxa uu ku sheegay in wax walba uu ka akhristay wajiga madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu runtii uu muujiyay inuu aad u doonayo joojinta dagaalka waliba si degdeg ah ayuu yiri Erdogan. Arintaasina waxaan ka dareemay isaga sababtoo ah sida ay hadda ay wax u socdaan waxa ku jira xoogaa dhib ah ayuu yiri madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka qaybtan waa nagaynta qaybta oo saaragtidaada ku reeb aad baad u mahadsantahay. Falanqayntan lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.